rag badan oo siyaasiin ah oo inta badan dadka wax laayay garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa oo u horeeyo Faisal Cali Waraabe. Runtii Faisal Cali Waraabe 24 sano u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegay wax walba oo afkiisa soo mara laakiin Puntland weyn oo inta badan dadka kala fogeeya oo ninkaas aan sheegay magaciisa Carabaabe u horeeyo oo uu ku xigo ninka la yiraahdo Salaban Gaal oo Muusebixi uu ka mid yahay oo habartan la yiraahdo Maamo Aadan ay ka mid tahay dadkaasi waa dadkii 80 jirrada ahaa oo rabi dadka inay u turaan laakiin inay dadka sii kala fogeeyaan oo nacayb ay muujiyaan marna wax ma aha dadku ay aqbali karaan marka waxaan ka rajaynaynaa cimri tagay ceeb laguma soo watiyay inay Soomaalidana u soo noqdaan wixii hore ee dambi ay galeenna ay Ilaahay uga toobad keenaan annaga socdaalkeennu wuxuu ahaa sidaad hore ula socoteenba imaanshaheennu wuxuu ahaa inaannu tagno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaas oo ay dhibaato badan ay ka dhacday oo shacab badan lagu xasuuqay barakac badan oo ka dhacay hanti badan ay ku burburtay runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambia waxay u taagan tahay inay mar walba ay qayb ka qaadato libaax leh dhibaatooyinka dhaca oo ka dhaca waddanka waxay horey uga qayb qaadatay fatahaadihii ka dhacay gobollada dhexe qaraxyadii ka dhacay Muqdisho suuqii waaheen Hargeysa tan hadda magaalada Laascaanood waxay u leedahay aragti gooni ah waayo waa shacabkeedii oo maaragtay si fiican bay uga damqanaysaa inaan tagno halkaas oo aanu eegno soo qiimeyno waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo burburkii hantiyadeed ee gaaray iyo qaxii dadkii ku barakacay magaalooyinka u dhaadhow Laascaanood ilaa Garowe iyo guud ahaan gobollada Puntland kadibna jaaliyaddu ay tala ka lahaato sidii ay dadkaas u caawin lahayd runtii jaaliyaddu uguma jirto inay ka qayb qaadato colaad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhexdooda ay wax ka huriso laakiin waxay xaq u leedahay in ay ka qayb qaadato dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya marka anagu dib baanu kale isku wareysan doonaa qiimeynteenii hawsheen waa inoo dambeysaa magaalada Laascaanood baan tagi doonaa aad iyo aad baan marka idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii wanaagsanayd aad iigu soo dhaweyseen iyadoo weliba ay qorraxdu aad u kulushahay ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland anoo ka faa'iideysanaya fursaddan anoo ka faa'iideysanaya kuna hadlayna magacayga oo aan ku hadlayn magaca jaaliyadda runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka wada qayb qaataan garab istaagga walaalahood ma aha mid ku kooban qabiil iyo qolatoona waxaa la rabaa qofka Hargeysa jooga iyo kuwa Barco jooga inay uga weliba damqasho badan yihiin dadkan kale waayo dadkaas waxaa lagu tirinayaa xukunkooda iyo Muusebixi inuu dadkaas laayay hadda ka hor 15 sano ka hor bay ahayd Puntland markii ay ka baxday magaalada Laascaanood sidaasoo kalena ay uga dhaceen carqalada noocaas ah hal hoobiye iyo hal baroon midna kumaysan ridin waxayna u tirisay shacabkeeda iyagoo ciidamo aad u fara badan oo 4,000 oo ciidan ah ay halkaas joogeen marka sidaasi la mid ah waxaa la rabay inay dadka u turaan waxa la socotaan Soomaalidu waa qabiil bayna maaragtay ku wada socdaan dadkii deegaanka deganaa 14 garaad baa israacay runtii waxaa ugu finleed iyaga laftahooda inay arkaan hal garaad oo ay heli waayeen aragtidiisa oo la aragtiya Soomaaliland marka inay dadka ku khasbaan waxyaabaha noocaas oo kalaamaysan ahayn marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ama Garow ha joogaan waxa la rabaa si isku mid ah inay uga qayb qaataan dadkaas maaragtay dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa waxaan intaas rabaa inaan ku daro anoo ka faa'iideysanaya fursadda tan rag badan oo siyaasiin ah oo inta badan dadka wax laayay garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa oo u horeeyo Faisal Cali Waraabe runtii Faisal Cali Waraabe 24 sano u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegay wax walba oo afkiisa soo mara laakiin Puntland wixiisa afkiisa waxna kuma noqon karto waxna ugama dhimi karaan Puntland sida la socotid waxay isaga u jawaabi doontaa 24 sano maadaama aysan u jawaabin markii ay dhistaan ayrboorada ay Puntland dhisatay sida Garowe iyo Boosaaso dekedaha ay dhisatay iyo laamiyada ay dhisteen laakiin haddii ay ku jiraan weli wixii ay dhistay dowladdii Soomaaliya oo ay dhex fadhiyaan sida fiilada Soomaaliland looga taliyo oo ayna ognahay qaabka ay ku degan yihiin markaas bay Puntland u jawaabi doontaa maansilay laakiin weli hadda waxay u aragtaa in uu yahay maamul
دل أهان يدد أهان يديقان هان با كير أو تورنشة بادن بيو سمينيسا رونتي مرة بينا عن وح بادن كير هادو أو سياسة داد حقل لكن وعال ربادتك واوين أو انت بادن دادك كالفوقية أو نكاس عن شيغي أو مقعيس عرباوي وهرريو أو كحيغو نكال ليرادة سلابان قال أو مصبحي وكمدي هاي و هبرتان لیر ادم ما ادناي كمي تاي داد كاس و داد كي سيديتين چرده ده حال ربي داد كا اينه اوتوران لكن اينه داد كي سيكل فوجيان و نعيبه ايموچيان مرنا ما ماها داد كو اقبال كران مرك و حكره چينه امري تري عيب لگم سوتي اينه سومالي دانوس و نقدان وحي هر ادم بيه جلنا ايوله هيو قطه و كينان و حن امن هاي داد بدن و رير سومالي لانه و آد و نكسيني چيران و رنتي مرول با قدم قنيه دي با تدا لگو سمايني داد كا يه ديگان كا يه بركه انتها ما هذا ما ركتي يجوا حكا قبلا كره لكن مسؤولي داس وحاسكله تدك حكم كوه هي أو كأمر إن تدك على الجراعة مدافعنا للدعوة وعن مركز رجيم إن هذا نقول إن تدك سوماليات ملك ستوي شوكان سيسكم دين لوجا غير قاطية دون قلا يقال من اللي يدين سين هراء الشجبة وحوي زامبيا وحمر والبؤ تاعن تاين تدك أول على هذا وسومالي ملك ستوي شوكان بأي قريب كقاضته وحراء يسار هراء من مشرين لكن هذا ارتان بوحد يارو تاين وحين الصو شجرية لصوفيريو كدبنا تبلغ غيب غاتو موقت معمل إن أكون كسيف إن أكون أو كم إذا أكون هذا السلام بانكي أديكن كرتول عجها أديكو شوكة جوري جاك جوبت هذا الشغلة إيميل كستبع وحنا كل دكان كرتا أديكو مرة يهب كم فضود فضلا جراح حدق سديد سديد اللح حدق أكون كعج بانكي حدق العقتة أفرجيس سيف إن أكون وأكون تدقالة ومعمل كوكو كيتسان كرول عجيه سيف فضود وحنا كلبه كرتا أديكو تجا حرمها بانكي أو كليا كوكيتسول عقاها كونتا دقال اي بنكيك السلام